wasiirka arimaha gudaha somalilan ahna guddoomiyaha xisbiga talada haye ee kulmiye mujaahid maxamed kaahin axmed ah oo ah mujaahidiinta fara kutiriska ee ka nool xubnihii shuhadada ahaa ee dhiigooda u horay somalilan ayaa markii ugu horeysay farriin kiira leh oo uu kaga hadlayo xaaladda somalilan u diray beelweynta habar jeclo maxamed kaahin axmed wasiirka arrimaha gudaha somalilan oo hogaaminaya xilligan xisbiga talada haye ee kulmiye ayaa waxa uu si toosa ugu sheegay dhinacyada kala duwan ee beelweynta habar jeclo in lamahuraan ay tahay in loo gargaaro islamarkaana si dhaba loo garab istaago xilligan adag waxaana uu sheegay maxamed kaahin axmed wasiirka arrimaha gudaha somalilan in beeshiisa iyo sidoo kale waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka habar jeclaba lama huraan ay tahay inay xisbigiisa taageeradhaba u muujiyaan mujaahid maxamed kaahin axmed ayaa waxauu sheegay isaga oo inta badan isku hadlaynaya dhaqanka iyo waxgaradka beelweynta habar jeclo in uu taageero toosa ka helay dhinaca xisbiga kulmiye islamarkaana uu noqday gudoomiyaha xisbiga talada haye ee kulmiye waxaase calaamadu su'aal uu dul saaray odayaasha raray reerka ee geeyey dhanka wadani qaybo badan oo kamid a wuxuuna sheegay inaysan ogeyn xaqiiqada rasmiga ah cidda guddoomiyaha xisbiga talada hayaa oo iyagii haddana aadaya xisbi mucaarada taas oo u ku sheegay in ay gacanta gelinayaan godmugdiya maxamed kaahin axmed maxamed kaahin wasiirka arrimaha gudaha somalilan oo ah mujaahid si weyn loo yaqaano waxa uu sheegay in la joogo xilligii la maamuusi lahaa isla markaana loogu lo, lo, magacdari lahaa caruurta iyo sidoo kale goobaha muhiimka balse waxa uu sheegay inuusan isku aaminsanayn in xilligan uu joogay wakhtigii la dabamari lahaa islamarkaan ah isagii lagu soo jeesan lahaa oo cadow laga dhigi lahaa madaxweynaha soo socda ee somaalilan maxamed kaahin axmed waxa uu sheegay madaxweyne muuse biixi cabdi kal doorasheedkan iyo tartankan kadib qofka beddelaya ee xisbiga guddoomiyaha ka ah inuu yahay wasiir maxamed kaahin axmed waxaana uu si toosa u sheegay inuu isagu gelayo booskii siilaanyo islamarkaana beelweynta habar awal iyo sidoo kale beelweynta garxajisba ay yihiin laba beelood oo walaalo ah oo ree shikh isxaaq wuxuu sidoo kale sheegay in beelweynta habar awal ay iyadu markii ugu horreysayba taageertay beelweynta habar jeclo oo ay soo saartay ninka lagu magacaabo axmed maxamed maxamuud siilaanyo madaxweynihii hore ee somalilan oo ka soo jeeday beelweynta habar jeclo waxa uu sheegay in taas lagu abaalmariyey oo iyaganah loo soo saaray muuse biixi cabdi madaxweynaha xilligan ee somalilan balse madaxweyne xildiid ayuu sheegay in mar kale uu tartamayo labahoraanna ay tahay in beelweynta habar jeclo ay garab istaagto sababtana waxa uu ku sheegay in isagu uu yahay kalmadaxeedka dambe iyo doorashooyinka soo aadan musharaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye si beelweynta habar awal ay u caddayso mawqifkeeda islamarkaana ay u doorato is dhinacna u xujiso dhinaca xisbiga talada haye ee kulmiye iyo maxamed kaahin axmed waxa uu sheegay in uu u baahan yahay maanta in beeshiisa habar jeclo ay taageerto dhanka madaxweyne biixi sababto ah wasiir maxamed kaahin waxa uu sheegay in haddii uu guulaysto madaxweyne muuse biixi cabdi ay xaqiiqa tahay kalmadaxeedka soo socda in beelweynta habar awal ay u codayn doonto dhanka maxamed kaahin axmed balse waxa uu sheegay haddii habar jeclo maanta ay u codayso cabdiraxmaan ciro oo uu soo baxo cirro inay sugi doonaan ilaa iyo cinta cirra uu ka dhacayo weliba aan la xaqiijin karin in cirre ninka ku xigi doona uu noqon doono xirsi xaajiye taas oo muujinaysa in odayaasha uu hogaaminayo boqorbuurmadow ay godmadow gacanta u geliyeen beelweynta habar jeclo islamarkaana aysan marnaba ka fakarin xaqiiqada rasmiga ah oo ay danahooda iyo xoogaaga yar ee lacagaha ah fiirsanayaan ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan cero ayuu tilmaamay inuu geesta ku wato islamarkaana dhinacyada ay ka taagan yihiin dhallinyaro beeshiisa ah iyo odayaal aye isjifo hooso yihiin waxa uuna sheegay intaas ay muujinayso waxaa dhici doona birri marka uu ku guulaysto doorashada somalilan taas oo ka dhigaysa inay xaaladdu faraha kasii baxayso wasiir maxamed kaahin axmed wasiirka arrimaha gudaha ee somalilan ayaana waxa uu si toosa uga fakarayaa qaabkii ay u xoojin lahaayeen wax kasta oo la xidhiira tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in lagu jiro xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tilaabooyinkooda isla markaana ay meel marin lahaayeen qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalla wasiirka arrimaha gudaha somaalilan maxamed kaahin axmed ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in la joogo maanta xilligii uu ku baxsan lahaa habar jeclo maxamed kaahin wasiirka arrimaha guduhu waxa uu si bareera u, u sheegay inuu soo maray dhamac dhaxan iyo sidoo kale kuleyl dhacmeed waxaana si toosa u sheegay inuu arrimahaasoo dhan u mareeyey sidii uu u badbaadin lahaa reer somalilan maantana u soo gaarsiin lahaa heerka tooska ah ee ay hadda marayso waxa uu sheegay in maalmo isaga lagu soo mooday islamarkaana wakhti badan uu martigeliyey dhaqanka waxgaradka siyaasiyiinta iyo ganacsatada beelweynta habar jeclo waxuna sheegay kuwa maanta doobinaya ay ka mid yihiin xirsi iyo inaxaashiba inay isaga wakhti badan u soo martiyeen islamarkaana u ahaa ninkii guddoomiyaha burco oo laysku haysto gacanta qabtay inaxaashi islamarkaana codsaday in loo dhiibo oo esanam o dhan dhex istaagay oo yidri maanta maxamuud xaashi ayaa noqonaya maayarka magaalada burco arrintaas waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda uusan wax abaala uga hayn marka la fiiriyo maxamuud xaashi iyo sidoo kale ficilada gaarka ah ee uu ku dhaqaaqayo ka waxaana sidoo kale uu wasiir maxamed kaahin sheegay in wakhtiyo badan xilliyo adag iyo sidoo kale xilliyo ay lagama maarmaan u ahayd uu garab istaagay dhallinyarada waxgaradka odayaasha iyo siyaasiyiinta habar jeclo maanta ayuu sheegay wax, Ayu wax walba inay la gudboon yihiin siyaasiyiinta dhaqanka iyo ganacsatada habar jeclo waxuna sheegay maanta markii u arkay in codkooda uu u baahan yahay haddii ay garab istaagi waayaan garab siin waayaan isla markaana ay muujin waayaan waxa ay bulshadu isku tahay waxay noqon doontaa arrin saamayn kala leh isla markaana muujinaysa inay dhinacyadu u baahan yihiin sidii ay u xoojin lahaayeen wax kasta oo la xidhiidha qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah e ay tahay in marba marka ka dambaysa ay ku xoojiyaan arrimahooda culaysyada gaarka ee horyaalla iyo sidoo kale tillaabooyinka waxgo-oolkaa e ay tahay in marba marka ka dambeysa ay ku xoojiyaan qorshayaashoodu waa mid ka mid ah arimaha ugu muhiimsan ee horyaalla wasiir maxamed kaahin axmed ayaa ugu galdhigtay suldaanka guud ee beelweynta habar jeclo isagoo kula kulmay hoygiisa magaalada burco suldaanka ayaana hadda waxa uu ballanqaaday inuu kulminayo habar jeclo ayna soo saarayaan war rasmiya oo loo dhan yahay suldaanka ayaa gebi ahaanba iska dafiray warkii ka soo yeedhay boqor buurmadow wuxuuna sheegay inaysan beeshu jirin cid gaar ah oo ay cod kula heshiisay iyo go'aan ay wada qaadatay dhuuxa wararka amuraha wuu idinkugu talagalayna waa intaasi ammaano allah